assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh daawadayaasha qiimaha badan maalin wanaagsan sidoo kale kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeya fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe inoo saar saaxiibada joogtadana u xiran muuqaalka noo sheer garaya maanta waa isniin dabcan waxay u tiray galbeedka walking day waxaa jiran ciwaano guud oo ku aadan Kylian Mbembe mustaqbalkiisa cala go'aanka qaadanayo Erik ten Hag oo magaalada Manchester imaanayo laakiin ciwaanadaas waxaa ka weyn natiijooyinka labada horyaalmo kala fiirish English Premier League Italian Serie A oo meesha uu sareysay ama uu kulmaran jiray ajada Ingiriiska markii la fiiriyo waxay leeyihiin waxaa la istaayay doonaa maalinka ugu dambeysa horyaalka si loo go'aamiyo sidoo kale tan jiray ajada Italian waxay leeyihiin Milan oo dabcan u baahan kaliya inay ka fogaadaan guuldarro si ay u qaadaan horyaalka ayagoo haatan dariskooda Inter Milan ay kaalin la'yihiin isbeen sheeko badan iyo shacab tiro badan kama jirto horyaalkii xilli hore lagu kala baxay xalana dabcan waxaan ognahay Real Madrid iyo Barcelona kulamada kala duwan ciyaar barbardhacay galeen laakiin sheekooyinka isbeen waxaa ku xindaa mustaqbalka Mbembe iyo Lewandowski maadaama Barcelona iyo Real Madrid labadan xiddi qalqaale ugu jiraan inay la liga isbeen geeyaan bal marka kuwaad aan ku bilaawno gudaha Ingiriiska maxaa ciwaano ka jira jira ayada saaxiibada qiimaha badan waxaa ka muuqsaa u jeediyay Manchester City oo shalay taaka kala kulantay kooxda West Ham United laakiin Guardiola hal mid uu wacad ku maray wuxuu dhahay ma dhici doonto wax dramatic ah maalinka ugu dambeysana wuxuu dhahay 90 minute iyo wixii ka dambeeyay isla ma gaari doono wuxuu dhahay sheekadii Aguero ma soo laaban doonto oo la ogyahay sanadii 2012 ama dabcan daawadayaasha qiimaha badan 11 sano ka hor ama 12 sano ka hor City markii horyaalka qaadayeen xilliga dhimashada ee isku dhagan yahay QPR ku dhagantay Aguero guushii inuu siiyay City wuxuu dhahay marka Aston Villa waan ka warqabay ka dhawaajiyay Guardiola Steven Gerrard iyo Coutinho iyo xulafadiis Liverpool inay u heliyaan dhamaan oo inagu adkeen laakiin wuxuu dhahay Pep waan wacad ku maray ka dhawaajiyay Ittihaad xilli hore inagu dabaal degi doono oo wuxuu dhahay 90 daqiiqo isla ma gaari Aston Villa seeftan qorta kaga jirana ka dhawaajiyay sidoo kale tan macallinkan wuxuu ka xumaaday barbardhacii West Ham United ee la galeen wuxuu dhahay waxay ku imaad individual error shakhsiyaad wuxuu dhahay anaga naga tirsan qaladaadkan galnay dabcan ku imaaday waana sax qaybta goolasha laga dhashay City waxa ka muuqata dayacaad qaybta labaad markay comeback sameeyeen shakhsiga ugu weyn kulkulaadka qasaari waa Mahrez oo saacan isqabsiga ama uusan dhicin lahayn marka Guardiola labadaas qodob uu ka hadlay qaladaadkaas ma soo laaban doono dhahay sidoo kale wuxuu wacad ku maray in Ittihaad xilli hore lagu dabaal degi doono oo aan isla gaari doono xilliga dhimashada sidoo kale jaraa'idada ciwaanada ka muuqda waxaa qayb ka ah ninkii Anders Christensen ee ceebeyay kooxda Chelsea finaalkii ciyaaraha dhaatu qaladaad ma ciyaari kartaa wuxuu dhahay ma ciyaari kari dhaawac ahay ayadoo 24 saac ka hor riboorkii qoliya caafimaadka isoo gudbiyeen oo Christensen ku jiray kuwa fitka ahay wali waxa la sheegay hoteelkii London lagu diyaar garowaa finaalkii Wembley ninkaan xilli hore ka tagay taasoo ciyaartooda Chelsea ku noqota naxdin iyo waxaysan qaadan karin marka Christensen wuxuu leeyahay tuqal magaca Chelsea ku ciyaaray maamulka ninka go'aanka gaarinayay marka ninkaan go'aan laga gaaray ma la iska daayay mar hore kooxda ka daneystay la ogyahay oo Barcelona heshiis la gaaray marka Christensen Chelsea waa la gooyay xilli ciyaareedkan kulamo badan waxa jira 2-3 aan dhigi karaan arkan ninkaan asigoo ever in gudaha garoonka la keenay uu naadiga qasaariyay waxa kamid ciyaaraha Champions League ee Real reebtay kulamada qaar kood horyaalka ee Chelsea qasaariyan wali baa ankan waxay ahayd kooxda mardam inuu sanu ciyaaray marka finaalka in la dhaa ciyaar uu diidanay waxay ka sii dhigantay CV-giisa Chelsea si qurux badan kuma dhamaanayn sidoo kale ciwaanada waxa ka muuqda gabdhaha Chelsea oo koobka qaadan kadib markii FA Cup-ka ay 3-2 kaga badiyay Man City ciyaar loo baad in isla aaday extra time lagu daray nus saac aan iraadana saac dheeri ee 120 daqiiqo waxa lagu kala baxay 3-2 gabadha lagu magacaabay Sam Kerr Australian ka Chelsea guusha siisay maadaama laba jeer shabaq ay gaartay gabdhaha Chelsea laba sano isku xigtay Wembley ku dabaal degayaan halka dabcan wiilasha Chelsea 3 sano isku xigtana garoonka loo qaaday Wembley FA Cup-ka sidoo kale tan gabdhaha Chelsea wadarta guud FA Cup-ka 4 jeer ay qaadeen labada sano ugu dambeysa waxay ka dhigantay awoodda horyaalka labada koob isku qaateen domestic cup hadii noqoto FA Cup hadii noqoto Premier League marka waxaa la leeyahay awoodda wiilasha Chelsea dhanka gabdhaha uu wacad sida dhawaanahan awoodda Juventus ee gabdhaha uu wacatay iyo awoodda Juventus Barcelona gabdhaha uu wacatay waanadaas oo kuwa guud ee jaraa'idada Ingiriiska ku xadhan qodobada gossipkan ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Paul Pogba oo maanta isna gelinka dambe la rajaynayo ku dhawaaqay ninkan ku biiritaankiisa kooxda kubadda cagta Juventus 4 sano contract uu ka qaadanayo iyo soo kale mushaar aan badneyn oo sanadkii ku shaqeyn doona ku dhawaa 8 milyan oo euro laakiin lacag guna dheerad ayuu qaadan doonaa sida haatan shabakadaha ay daabacayaan sidoo kale ciwaanada kale gossipka jira waxaa qayb ka ah Kylian Mbembe ayaa sheegay inuu go'aan gaaray mustaqbalkiisa ciyaarad sidoo kale tan sidoo dhaqsi badan uu ku dhawaaqay doona halkuu aadi doono waxaa laga yaabaa ninkan inuu Paris sii joogo ama dabcan inuu Real Madrid ku biiro laakiin shabakada lagu magacaabo France Football waxay leedahay ninkan waxay u badantay inuu Paris ka tagay hadii dabcan uu kooxdu sii joogaa intaan lama soo gaarin hadal noocaan ma uusan ku hadlayn ka dhawaajin xilli ninkan loo doortay ciyaaranka ugu fiican French League 1 dhinaca kale kooxda Newcastle waxay dardar gelinayaan qaadashada goleyaha lagu magacaabo Dean Henderson oo shay ilaatan jir isaga tagay kooxda Man United xilli ciyaareedka markuu soo ilaado sida mirror ee daabaceyso sidoo kale qodobada waxaa qayb ka ah Erik ten Hag iyo kaaliyiisa Van der Gaag iyo soo kale mas'uuliyiinta la socdaan kulligood flight-kood way soo jirtay maanta imaanaya magaalada Manchester si dabcan ninkan shaqada Manchester ula wareego waxay ka dhigantay kulanka wuxuu sugaa oo kaliya todobaadka dambe English Premier League United ciyaareyso wixii markaas ka dambe mas'uuliyadda kooxdu qabsanaa ten Hag ciyaartoyda uusan u baahnayn kooxdu uu ka diraa kuwa rabana dabcan heshiis uu la sii gaaray ama
dardaaran gaar u siina maamulkan wuxuu u gudbin doonaa qorshihiisa xilli hore ah in ciyaartoy loo keeno sidaa darteed marka tanaagna siinamaba uusan aadin haddii adiga soryaalka u qaaday islamarkii uu magaalada manchester imaanaysa shaqada qabyada kale u dhammaystirto dhinaca kale shabakada sport waxay daabacay robin neves oo 25 jir wuxuu doortay kubilitaanka barcelona xilli uu iska diiday arsenal iman united ciyaareenkan tayada wanaagsan wolves qadkan dhe kaga ciyaaray xulka portugal dhinaca kale kooxda liverpool waxaa lagu wadaa inay qaataan wiilka dhalinyara lagu magacaabo job billingham oo 16 jir u ciyaaray kooxda birmingham city waxay walaalihiin ciyaareenka ingiriiska u ciyaaray kooxda borussia dortmund jude billingham ayaa dabcan walaalihiin wiilkan dhalinyarada ah sida the mirror ee daabaceyso dhinaca kale arsenal ayaa sheegtay daawadayaasha qabta inay diyaar u tahay iibinta gabriel magalhaes oo 24 jir waxaana qalqaalo xoogan ugu jirtay juventus ayadoo lagu qiimeyn ninkan ku dhawaa 25 milyan oo euro sida tuti sport dhinaca kale daanishka tayada wanaagsan christian ericsson oo 30 jir wuxuu sheegay inuu haatan aad iyo aad ugu raaxaysanayo waqtiga uu la qaadanayo kooxda brentford laakiin wuxuu leeyahay ciyaarankan waxa uu xiisa ka soo muuqashada champions league taasoo loo fahmi karo brentford inuu ka tagayo qandaraaskiisa wuxuu ku eegay dhammaadka xilli ciyaareedkan sida dabcan football 365 ay soo daabacday dhinaca kale murushi bujetin waxaa lagu wadaa kulan inuu la qaato madaxweynaha paris saint germain nasser al khalifa xilli loo sheegi doono kooxda isaga tag macalinkan isaga wuxuu leeyahay dabcan horyaalka aan qaada keliya uguma filno shaqayd waaweyn doonaa ka dhawaajiyay sida maarka haatan ay daabaceyso ugu dambeyntii sheekooyinka ingiriiska lasoo daabacay waxaa qeyb ka ah madaxweyne sharafeedka kooxda f c barmojan oli honis wuxuu sheegay rabad lewandowiski in contract cusub u diiday ay tahay arrimo dhaqaale awgeed lacag fara badanna ay siin doonta kooxda kubadda cagta barcelona laakiin oli honis wuxuu leeyay waxaan rajeynaya halka sana ay ugu dhiman kooxda f c barmojan lewandowiski inuu dhammaysto sidaa darteed marka shabakada kicker waxay leedahay f c barmojan weli waxay ku dhigantahay lewandowiski oo ninkan ma raba inay soo fasaxaan bal aan tagna markaan gudaha talyaaniga maxaa sheekooyin ka jira jaraa'idaha talyaaniga maanta waxay leeyihin milan oo u dhow in horyaalka loo caleemo saar laakiin intera diidan waxay taagan yihiin 90 daqiiqo kale noo dhimana toddobaadka dambe aan kala baxno kadib markii labada kooxood milaneska xalay ay wada guuleysteen haddii aan si gaar u fiirino shabakadaha dabcan lagu kala magacaabo tuti sportivo aan ka bilaabana marki wadaraalli ah gasedel sportivo aan ka bilaabna maadaama milan ay kasoo baxaan waxay dhaheen to the final goal yoolka ugu dambeeya milan way gaareen oo dabcan waxaa gaarsiiyen rafa ilio iyo thiha nedes waxayna meel saareen kooxda lagu magacaabo atlanta oo 8 sano ugu dambeeya san siri markay soo booqanaysa milan ma aysan ka badin laakiin milan oo horyaal u jeeda atlanta iyo laba atlanta ma celin karto xalana way kala direen sidoo kale waxayle hadda nagu soo foolna milan waxaa ka xigta 90 daqiiqo guul daran ay ka fogaadaan si uu guuleystay horyaalka muddo 11 sano kadib sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihin daawadayaasha kubadda inter milan ayagana xalay way guuleysteen oo waxay dabcan 3 goolaal kaga badiyeen kooxda cagliari lautaria 2 jeer shabaqa gaaray hoggaanka 2 dhibcooda looga hayaa simone inzaghi wuxuu leeyahay xaaladdan oo kale anigoo ciyaartay waa galay oo wuxuu soo qaatay 21 sano kahor laasi markii horyaalka qaaday smaalink ugu dambeysa juve ay ka qaadeen wuxuu leeyahay taasoo kale rajeynaya in dabcan inter milan horyaalka u qaada anigoo macalin ah maalinka ugu dambeysa laakiin waxay u baahantay inter in laga badiyay AC Milan si horyaalka u qaadaan waxay kor laga gasay dalka sportiva dhahan janaa waa la xaqiijiyay waxay ku laabteen Serie B muddo haatan laga joogay 7 sano kadib halka Sampdoria ay sii joogay dana dhankaas markii la fiirsho horyaalka talyaaniga waxay ka dhigantay labadan kooxood hal magaalo ka dhisan janaa waa laabteen Sampdoria baaqa aan doonaan dhinaca kale markii aan shabakada caanka Tutti Sportiva ayagana waxay leeyihin Juventus soo qaateen baahida Juventus ka muuqato caawa Juventus qorsheyaal kala duwan leh maanta intaan la gaarin kulanka caawa Lazio iyo wajahan waxay la kulmayeen wakiilada ka socdaan dabcan Pogba iyo De Ligt waxayna kala hadlayaan Pogba inuu Juventus imaadan isku raacu imaana iyo soo kala dilixti qandaraaskiisa in la kordhiyo la gaarsiiyo June 2025 kadibna fiidkii waxay la ciyaari doonaan kooxda Lazio ciyaartan waxaa lagu sagootinaa Giorgio Chiellini iyo Dybala uu noqon doonta kulanka ugu dambeeya kaga soo muuqan doonaan garoonka la yaqaan Allianz Stadium Dybala wuxuu dhahay weli wasa sharaf ku dhaan Juventus uma salaamayna wuxuu dhahay guusha aan la qaato dabada san ugu dambeeya Juventus cid iga qaadan karta malaanu ka dhawaajiyo xilli Argentinaskan kooxda uu ka tagayo waxay kala tuuti sportiva ka hadlay Milan oo ay dhahayn horyaalka waxa idin ka xigta oo kaliya barbaro gala si aa u bilaadin xaflada haatan la bilaabo aysan u hakanin sidoo kale tan waxay leeyahay rafa ilio iyo thiha nedes inaba caadi maa guusha ay siiyeen kooxda milan horyaalkan gacantooda ku jira laakiin intera waxay dhaheen noo suga toddobaadka dambe dabaaldeg ka dhigta toddobaadkan dabaaldegi ma dhacay kadib markii ay kaalyari ka badiyeen haddii aan egno koryaal del sportiva ayagana waxay leeyihin waxaa laisla aadaa daawadayaasha kuma badan ay soo qaateen qodob ay dhaheen milan kan tajid milan horyaalka way taabtay inay ka dhawaajeen laakiin inay heystana laga rabaa kadib markii de viola xala 2 gool ibar kaga badiyay atlanta interna waxay ku badiyeen 3 gool iyo 1 farqiga u dhexeeya waa 2 dhibcood barbardhaca milan ku filan kulankaasa suwaala wajahayan stevan bioli wuxuu leeyahy shaqada ma aysan dhamman waxaan u baahanay toddobaadka dambe shaqadan dhammaystirno halka simone inzaghi isagana uu leeyay waxaan u baahanay 90 daqiiqo kale inaan guuleysano sidoo kale tan aan ku duceysano kooxda milan in laga badiyo waa qaabka keliya inter real ku qaadi karaan ugu dambeyntii jaraa'idka waxay qoda ku soo qaatay Lawrence Insigne oo iska ilmeeyay kadib markii uu Napoli macsalaameeyay ciyaarta ee Genoa 3 gool ibar kaga badiyeen gool kula shabaq uu ku hubsaday taageerayaasha Napoli ee ninkan uu istaagay waxay dhahayaan nabadgelyo asagana wuxuu aadon dhankaasi Manchester Soccer League muxuuna heshiis la gaaray kooxda lagu magacaabo FC Toronto qandaraaskiisana uu dhacay ugu dambeyntii waxay jaraa'idkan Dybala oo caawa macsalaameeyay doona taageerayaasha Juventus halka Lazio ee booqanay dhankaasi Torino si ay gool u gaaraan oo Yurub ugu dagaalamaan inkastoo Jerry Immobile uu ka maqan yahay kooxda Borussia Sarri oo dhaawac kaga maqan yahay
yahay bal markaana tagna Spain oo ciwaana dabcan saddexaad u dhacay maadaama horyaalka lagu kala baxay meesha xisaa ka jiraan ka bilaabeen Spanishka xalay kulamo kala duwan la ciyaar Real oo kala tahay barbardhacna galan Cadiz kulan ee safar ahaayeen oo Mariana Diaz shabaq u gaar Angelotti wuxuu iska safar ragga inta badan ka hadka fadhiyaan Barcelona barbardhac ebar iyo waxay la galaan Getafe waxa ka dhacay Memphis Depay oo seasonka aan soo laaban doonin halka Atletico Madrid iyo Sevilla ayaan barbardhac ay galeen aan fiirina ciwaanada kale guud ee gudaha Spain ka jira shabakada marka markii aan ku bilaabno xeer marka kowaad dhahayn daawadayaash mabada 90 daqiiqo Madrid ciyaareen gol kulaadkii uu qasaaray ninka lagu magacaabo Negredo oo Cadiz ka qasaariyay waxay ka dhigantay ka dhawaajin kooxda Cadiz inta dabaadka dambe ee badbaadi karaan ama heerka labaad ku laaban karaan Angelotti wuxuu dabcan la dhacay xidiga uu soo xushay inta badan kursi keedka u badan inay kaalintooda qaateen sababta macallinka wuxuu ka fikirayaa 28 bisha May iyo Champions League Liverpool uu wajahayo saa dartay marka dabaadka saxidiga muhiimka uu dhigtaa horyaalkana mar hore Madrid ku guuleysteen waxay kaloo marka dhahayn Kylian Mbembe oo hadlay hadalka soo yar waxa loo fahmi karaa ka dhawaajin inuu ninkan Madrid heshiis la gaaray kadib markii uu dhe wax kasta go'aan waa ka gaaray sidoo kale xisaabana ku dhawaaqi doona halka aadi doono sidoo kale tan xidigan xalal si laacib ku wanaagsan San Francisco wuxuu sheegay go'aanka uu qaatay in si taxadar ku dhahan uu qaatay qof kastana uu tixgelin doono in akala di aan fiirna shabakada caanka lagu magacaabo Mundo Deportivo ayagana waxay ka hadleen barbardhac iyo xal ay galeen kooxda Barcelona iyo Getafe la galeen waxay dhahayaan wuxuu ahaa barbardhac qasaare laga kulmay kadib markii Depay uu dhaawacmay sidoo kale tan Barcelona waxa laga soo ilay saddexda kulan ee ugu dambeeyay guuleysteen kooxdan laakiin muhiimada way gaaray almost waa job dhan oo Barca waxay ku dhameysteen kaalintooda labaad kadib markii Atletico iyo Sevilla barbar ay galeen waxa kale Mundo Deportivo qodob ka soo qaateen Robert Lewandowski FC Bayern Munich inay fasaxayaan lama ogo ninkaana way ku sii adkaanayaan kadib markii uu sheegay qandaraaskiisa inuu tixgeliyo waxa kale dabcan markii aan fana shabakada Mundo Deportivo ka hadleen ciyaarahanka lagu magacaabo dabcan Jordi Alba oo bogaadi macna Shafi iyo kaalinta uu qaatay xulasho Shafi hadii uu san naga soo gaarin wuxuu dhahay kooxda Barcelona xilli ciyaaradkeeda burbur ayuu ku soo ilaan lahay hadii aan fana shabakada Sport ayagana waxay soo qaateen cover ka siiyeen ciyaartii xala barbaraha la galay oo ay leeyihiin dabcan Aubameyang xidigiisa kaalinta ma aysan qaadan shabaqa ma aysan gaarin laakiin Shafi waxa ku filnaatay kooxdiisa barbaraha ay galay inay kaalinta labaad ku dhameystaan sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen daawadayaasha ma badan ninka lagu magacaabo dabcan ciyaareen ku ciyaar Mariana Diaz oo shabaqa gaaray sidoo kale tan goolayaal lagu magacaabo Lonin oo gool kulaad badbaadi Madrid ka tirsan iyo sidoo kale waxaan Lewandowski oo la sugaa Bayern inay soo fasaxaan inkastoo aan la ogeyn ciyaareenka waqtiga la soo fasixi doono ugu dambeyntii shabakada markii aan fariis ayagana waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen daawadayaasha madan kulamadii xalay la ciyaaray gaar ahaan Sevilla oo ay dabcan leeyihiin kooxdan waxay haatan xaqiijisteen ku dhameysanayaan top 4 kadib markii barbara ay la galeen kooxda kubada cagta Atletico Madrid sidoo kale tan macallinka lagu magacaabo Sevilla hoggaamiye Julen Lopetegui wuxuu leeyahay waxaan qaadanay xilli ciyaareed dib badan tartan kastaan u dagaalanay ugu dambeyntii wuxuu leeyahay guul weyn inoo tag inaan ku dhameysano top 4 ama season ka dambe Europe aan ku soo laaban doono saaxiibada qiimaha badan ugu dambeyntii markii aan fiirnaa caawa kulamo kala duwan Europe ka jiraan laakiin ciwaanka guud waxa qaadanay Arsenal laga rabo inay kaalinta 4 ku soo laabtaan maadaama laba dhibcood ay ka sara martay kooxda Spurs kulankii caawa Arsenal wajahay Newcastle Arteta wuxuu sheekay kooxdiisa muhiim inay tahay guulistaan ciyaartan waxay bilaabantaa 10 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika kulamada kala Europe laga ciyaaray markii aan fiirnaa qayb ka Italian Serie A laba kulan jiraan waxa la soo qaadan karaa Sampdoria oo dabcan isqaabilaysa kooxda Fiorentina kulan bilaaban doona todobaad iyo barfiidnimo xilliga Geeska Afrika halka Juventus ay la ciyaaran doonaan kooxda Lazio kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika gudahaana barnaamijkeena ayaa wargeysay buu caansan ciwaanada sameeyaan iyo qodobada sports ku dambeeyay intaasan ku soo ileenana waa ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh